بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونحسن داود يشهد قيمة هاي قاية هي قيمة هذا بدن إلا صعد برنامج أنت كل دولة تلفزيون كغرك الشمال لنا داود الكشور هذا مثل كلو كم من البرامج شد إني أتكو قيمة هذا بدن أنت كل سوق بنت شنو دروس مع علوم تهلح جدا أقول تمانيش من تيجي أما معمول كي مارينتها وتلفزيون كغرك وشيء شو كتاب كل سوق تبيه تطبعات كستا هل كانوا كلاه waxaan jecelay toddobaadkan aan halkii ka seen baqadna 10:30 ee barnaamijka macallinka TV-ga oo maraya meel aad u qiimo badan runtii in badan aad ka mid ah waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan muddo kooban oo socda barnaamijkaasi waa kan hadaba professor Mubarak Maraymar oo halkaas inooga seen baqada 10:30 ee barnaamijka macallinka TV-ga بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kusoo dhawaada barnaamijka macallinka TV-ga oo ka daawataan telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku soo gudajinaa casharadii macallinka TV-ga waxaan ka soo hadalnaa casharkii ugu dambeeyay ee 400-aad waxa loo yaqaan talaabooyinka isbeddelka waxaan u sheegnay talaabada labaad ee la qaado marka la rabo isbeddel in la sameeyo waxaan ku timnaanay qofku waa inuu la imaado wax loo yaqaan positive thinking inuu wax kasta dhinaca fiican uu ka eego مكان أرينتها إنه شرحنا واحد إنه شاجنا قفكو هادو وحياةها كلها عاية أنا كي أجن دين عوان أحسن أو دين عوحن كأجو نيجاتيف كأ أرينتها سو واحد إنه سامين واحد كسمين الساعة مسك حديثة سامين واحد كسمين الساعة ديرين كيسة سامين واحد كسمين الساعة شر كيسة سامين واحد كسمين الساعة عافمات كيسة هذا بضاوة عشر كيلن ما أنت أكشن يلا بعد أكشن يصدانات واحد ندور استاجينا سامنت ugu muhiimsan ee uu ku sameeynaa afkaarta qaldan ay ku sameeynaan muxuu haayay naftada ay ku sameeynaan waxaanu maanta ka hadlaynaa waxa loo yaqaan warwarka iyo walaaca warwarka iyo walaaca iyo murugadu run ahaantii waa dhibaatooyinka aadka runtii u badan ee maanta ka jira caalamka bale ee muxuu haayay marka laga hadlaayo caalamka laga hadlaayo iyo runtii research-yada la sameeyay WHO waxa ay ku tilmaamtay waxa loo yaqaan wararkii walaac iyo walbaharka waxa ku tilmaamtay taaunka casriga ayaa ku tilmaamtay bale maanta waxa la tilmaamayaa cudurro badan oo runtii aad u khatar ah inay runtii asbaabaha keenuu kamid yahay warwarka iyo walaaca macaanka xanuunka la yiraahdo dhiigkarka iyo runtii iyo wadna xanuunkaba waxa la yiraahdaa runtii wuxuu kamid yahay warwarka iyo walaac iyo murugada waxa kamid tahay waxyaalaha keena ayaa kamid tahay dawada in badan oo maanta kamid ah muxuu ahaa shaqooyinkoona marka aynu ka hadlayno waxaanu la kulnaa warwar iyo walaac aan la kulnaa marka laga yaabo imtixaan ardaygu markuu galaayo in warwaraa laga yaaba marka runtii shaqada aad qabanayso ee shaqada deadline-ski lagu qabtay ay kugu yaraadaan ee hawshii aad ka soo bixi weyd waad warwareysaa marka runtii wax laga yaabo guriga aad joogto inay muxuu ahaa gabadh iyo ninka iyo naagta isqaba inay war kale inay warwaraan baa laga yaaba waxa jira arrimo badan oo saameyn ku sameynaya nafaheena waxa jira arrimo badan oo warwar iyo walaac keenaya laakiin su'aashu waxa ay tahay warwarku sidii sameeyuxun yahay waxa la yiraa warwarka xun ama walaac xun waxa weeyaan waa warwarka marku xadkiisa dhaafo weeyaan waxa la yiraa waa marku muddo dheer uu joogo muddo dheer marku qaato warwarku oo uu jiro oo maskaxdaada qalbigaaga uu ku jiro ama maayo uu xadkii loo baahnaa uu ka baxo run ahaantii markaas ayuu keenayaa dhibaatada caafimaad darrada laakiin sidiisa kale waxa la yiraahdaa qofku inuu warwaro isweydiyo maxaa ku yaala hawsha ku taala sidaad u qabataa goormaad qabanaysaa sidaa u qabo inuu arrimaha ka warwaro awliisa u gaarka uu ka warwaro xadka intaa leeg waa la ogol yahay intii aanay dhaafin xadkii runtii muxay loo baahnaa daawada haddaba waxaanu ka hadlaynaa qodobka koowaad maanta waxaanu kaga hadlaynaa sidee baa loo daweeyaa muxuu ahaay warwarkii walaaca qodobka koowaad ee lagu daweeyaa warwarka iyo walaaca iyo warbaharka waxa weeyaan koow waxa weeyaan inaad ku noolaato maalinta aad joogto inaad ku noolaato waa inaad ilowdaa wixii hore waa inaad ilowdaa waxa soo socdana waa inaad albaabkooda iska xidhaa waxa la yiraahdaa qaacidadan waa qaacido aad runtii u muhiima bal aad culimada runtii muxuu culimada nafsi culimada psychology-gu aad isugu waafaqsan yihiin oo tilmaamayaan qofku si uu runtii u helo muxuu ahay sacaado iyo raaxo uu helo waa inuu ku noolaadaa maalinta uu runtii joogo maalinta wixii yaala waa inuu ku noolaadaa waa inaad iska iloodaa daawade wixii tagay dib uma soo noqonayaan
وحنا عدي ومسون قنيان واي كنا فين كل يوحلا جاب هيه داوذة إن تكفى إذا ستو خبر هذا إن أتكه شو إن الخبرينس هتكه شو إن السويدي سو حس سد أود عني ما حنكفى إذا كرا أري ما هسكر يلو بهي لكن سدي بين هذا حسوسته إن الولاء والبهار إسكفرته إن تكفى كرتو أري تحلو ما بحنا سد راد ذو حلا جاره داوذة وإن السكحده الباب كويش تجي الباب كوانت حدا ما أنت تدبر تدكين أنت إن بدنا كم ذو حي كفكريان باس بكفكريان وحتجي بكفكريان حلاقي يا بقى وحاس إن وكفكر قفكو وحدو هذا المسكح زول عيكو كنا داود كوانت كحدا قط بحركة كرة عي وحاي تحي وحاس صوص على لفت جودة وحلو بهاي هي الباب كوانت حدا تاوحن ولا تشينا وحاس صوص على وحلا جهر بقى إن القرش يسوع قرش هو إن ذود جسا سيدت كوجار اللي هذو إن الصميسا طريقة دي استراتيجية دو إن ذود جسا لكن سمح له جود يدي هي إن الكف كرتو وحيلها كوجود عكرا أمر كيف استرادو وحاس كوجود عايا رباتها كو إيمان يسا امتحان قد كوجود عيسا حنوبا كوجود عدونا شغل يبدو دو وايدونا مستقبل كأنا أوجين وحلا عدونا إن الكفرت الباب كيسو أو الباب كيسو ولا ولا يورك كأسكفرتو كلام أقلا لكن سئنا قرشيسون وترى المستقبل كهل كاسان الصلاة وحاسان ربع خطة ضائع قرشها لو كاره كاولو بهية ضو ذو قذب كروحه تلمامية إن تكون ولا ثم ما نتأ أشوكتو ما نتأ أشوكتو وين السويدية ورمات محن قبان كرا سبته وحياته ما أنت واحد قبطها إياك أيادي سايا في يشرك هاي مستقبل كهجا إياك أيادي سايا ما أنت حتى تصف عن وحديقته وحله بام بريم تحكينت باسيسو ما أنت هدي أدداشو أو دخل في عنا ما أنت سمعته بريتر نول في عمد كنول عنسا لكن ما أنت هدد إلو ذو أو مسكح ذو المستقبل كنول عاتو مالو مسعود نسيت مركب محل جربا دعوة وحل جربا ما أنت ذا أشوف تحدا ما أنت ذا أت كنول شهيد وين سويد سام حان قبنا كرا نفط السودان وهجاتين كرا هل كان وحكة بلاو كرا محا إيالا وين أت كنا قاخدا سيد ردد وحل يرحبا ورور كيت بدن قفكو وحا كو كينا لا يرهدا قفكو مو كو فيرال اسكو فرو مسخ حديثا فيرال بدن حتى مسخ حدا كو فرتو او مسخ او فيلاشاس كو فرين هين مسخ حدا سوير ور ور وريسا تسالا داود ان كو سييو وحا تريبا مانتا وا انان مخو هايي درسiga اخريا مانتا وا انان ان سبورتس ان سميا وا انان اوردا ايا تري وحا تري مانتا وا انان سو بوقدا هويدي فيلاشاسي marka sida u sheegto maskaxdaadu way fureysa ma فيلاشا waxa noqonaya faylal kufran ila inta ka qabanayso hadda ba faylasha kufran hadii aanad waxba ka qaban markasta maskaxdu way ku xasuusinaysa marka maqaaxi fadhiisataba waxa kugu soo dhacaysa oo maanta casharkii maad akhrisanay haddana waxa kugu soo dhacaysa oo maanta maxaa dhacay mabaad sameen orodkii aad ugu talagshinaad orodda maad sameeyna oo maanta ma sameen hooyada ma soo booqana faylashaasi markasta oo meel aad tagto markasta oo fadhiisato markasta oo istaraan naso way kugu soo dhacayaan dawad haddii waxa loo baahan yahay faylasha nooc aswaanad xidha marka faylasha iska xidho maxaa imanaya in aad dareento raaxo in aad dareento su'aashu waxa ay tahay daawade sidee baan u xidhi karaa waxaad u xidhi kartaa koob wa in aad suwediisa faylasha aad isku furtay keeban imaka qaban kara wa in aad suwediisa markaad ogaato in aad hadda qaban karto kaad waqtiga qaban karto wa in aad tiraada ka faylka noocaasa imakan qabanaya saacadaasan qabanaya ka halka sadigaysa su'aal baad baa suudineysa waxa suudineysa faylashan ii yaalay aan isku furay keebaanan imi ka qaban kareen oo tahay dib waan aan u dhiga keenna waa soo qabaneysa waxaad ku dul qoreysa faylkaasi dib aan u dhiga maalinta noocaasa saacadda noocaasa dib ugu dhig haddana qodob saddexaad baa suudineysa waxa suudineysa faylashan ugu furan keeba u baahan anigu inaan qabto oo cid kale u dirsan kara marka faylasha kugu furan kaad cid kale u dirsan kartana maxaad ku dul qoreysa hawsha noocaas hebel ba qabanaya faylasha kugu furan maxaad sameysay waxaad sameysay kiyaad qabin kareysay ee waqtigaad qabin kareysay waxaad tarkaami kan qabanaya kaad aan idinka qabin kareen waqtiga la dib ugu dhacay maxaad ku dul qortay kaam waqtigaas waqtiga kalan qabanaya kiyaad cid kale ku qabatan maxaad ku dul qortay ka hebel ba qabanaya faylashaadu waa xidmaan imka maskaxdadu caadi bay noqonaysaa marka maqaaxida fadhiisato faylasha kugu soo dhici maayaan sababtu waa maxay faylkasta meel baad ku ogaatay faylkasta meel baad gelisay marka laakiin haddana faylashaada sida u habeeyeen oo la faylba meel gelin maxaa imanaya marka soo faylasha kugu furan aad xasuusataba in walaac iyo bahar kugu abarmo daawada hadaba qodobka koowaad muxuu tilmaamaya waxa uu tilmaamaya waa inaad daawada ku noolaataa maantada waa inaad ku noolaataa garan meesid baritoreen aad dhiman doonto
sida daradad ba islaamka xataa marka laga sheekeynayo ahadiistu intu waxay tilmaamayaan qofku maalinta uu joogo inuu ka faa'iideysto maalintu joogo inuu salaad fiican tukado maalintu joogo wuxuu qaban karo ummadu qaban karo inuu qabto qodobkaasi waa qodobkii koowaad qodobka labaad daawadu waxa weeyaan ee aad ku daweyn kartaa warbahaalka iyo warurka lagu daweyn karo waxa weeyaan in aad isweydiiso war waxaan horta aan ka warwaraya waa maxay sheegan mushkiladda igu ah warurka igu abuuray hodda muxuu yahay waana si horta ogaadaad baadha sababtu waa maxay waxa laga yaabaa sheegan aad ka warwaraysaaba markaad baadhaba inuu noqdo xan jirinba ay ku cadaataba wax inaanu jirinba tusaale aan ku siiyo dad badan baa waxay yidhaahdaan allahuma salli calaa maxamed waxa laga yaabaa waxyaalaha qaar inay cudur keenaan baa laga yaabaa dadka qaar baa dawooyinka qaar ku horanaya dawooyinkaasi cudur bay kugu keenayaan ama cuntooyinka qaar bay ku horanayaan cuntooyinka noocaas cudur bay kugu keenayaan haddii arrintaasi warar kugu abuurto oo istiraado in cuntada bilaad ku xanuunsataa bilay kaa kugu samaysa maxaad samaynaysaa baaritaan baa la sameeyaa baaritaanka markaad samaysay dadka aqoonta u lahaad weydiiso maxaa kuu soo baxaya inaan arrintaasi jirinba marka warurkaaga ba halkaas ku dhammaanaya marka warurkii aad ka warursanaed muxuu u baahnaa oo keliya xaqiiqada inaad ogaato marka halkaad warwarka ku noolaan lahayd dad maalin kasta oroleed waxaawaad ku dhimanaysaa waxaas cuntadaasi waa kaa waa kaa maxaa laga rabaan war xaqiiqad raadi baa lagu leeyay xaqiiqada markaad heshana warurka waa kaa tegaya daawada si kaloo loo daweeyayduna jirta oo sidaasi waa maxay sheega warurka kugu keenay inaad istiraaho inaad isweydiiso war sheegan haddii iguba dhacaba maxaa khasaare ay soo gaadhaya marka khasaare ay soo gaadhay intuu leegay khasaare markaa inta inuu leegahay inaad tiraahdo khasaaraha waan aqbalayba tusaale aan ku siiyo waxaad ka warwaraysaa ganacsigaagii inuu doorkan uu hoos u dhaco oo waxaa jira sicir beer baa jira arrintaasi warur bay kugu abuurtay badeecad baad keento oo xasiladay hoos ba u dhacaysaa halkaad ka warwari lahayd waxa lagu leeyay waxaad samaysaa waxaad isweydiisaa war hadduu sicir bararku uu dhaco muxuu saameyn igu sameynayaa waxa laga yaba tan wuxuu saameyn igu sameynayaa inaan khasaara laga yaabaa 10% 10% soo ma khasaarisid haa da waa inaad tirahda okay intaa waan khasaari kara marka haddaad aqbasho inaad 10% aada khasaari karto oo naftaadu intaahay aqbasho maxaa imanaya warka waa kaa tegaya markii hore maad garaneen intaad khasaarayso ismabaad ogeynba laakiinse iminka waxaad ogaatay khasaare kusoo gaadhi kara intuu leegyahay naftaadiina way aqbashay khasaare intuu yahay maxaa markaa imanaya naftaadu caadi inay u dareento oo dareenkii warurka uu kaba tagaba dawa si kale loo daweeya oo sida kale waa maxay isla qodobkii labaad baynu ku jirnaaye waxa weeyaan inaad isweydiiso waa mushkiladan ay haysataa sidaanu xalin karaa markaa aad raadiso imise xal bay yeelan kartaa marka inta xal ee mushkiladan ay yeelan karto aada soo saarto markaad mushkiladan xalkeeda oo dhan aada soo saarto kadib aad isweydiiso war xalka ugu muhiimsan ee ugu fiican ee ku habboon waqtigan waa maxay markaad ogaato ku yahayna aada tirahda kaasaan qaatay kadibna aad go-aan qaadato ood kaa ku dhaqaajiso arrintaasi maxay keensanaysaa waxay keensanaysaa mar alla markaad go-aanka qaadato eed go-aansato mushkiladii ku haysay marka dhinac walba aada ka eegtay xuluusheedii aada eegtay xalkii ugu fiicnaa markaad qaadatay go-aankeedii markaad qaadato warurka waa kaa tegaya bale waxa la yidhahdaa inta badan warurka ugu badanee dadka ku dhaca wax kalema keenaan waxa kana go-aan qaadasha la-aanta qofku markuu go-aanka qaadan waayo oo maalin kasta dib u dhigo oo beritoran qaadanaya saa dammaan qaadanaya maalin kastoo warwaraya laakiinse maalinta go-aanka qaato uu irahda go-aankaygu waa sidaa warurka halkaas ku dhammaanaya daawada qodob kale si kale loo daweyn karaa warurka noocan oo kale kugu imaada si kaleed u daweyn karta oo waa maxay markaad baaritaanka samayseen mushkiladan ogaato waxay tahay wax in badan dhacaba dadku intooda badan waxay ka warwaraanba waxaan meel gaadhsiisnaynba waxa yaroo taafi oo iska liita qofka warur gelinaya waxa laga yaba qofka kelmad yara inaad ku tiraahdo kelmadiinu caawalaal ka fakiraba caawalaal isweydiiyay hebel muxuu sidaa ku yiri uu subaxii seexan waayo oo beritoro maxaa warurkaani qofkaa ku keenaya waa kelmadii yar kelmadii yareeda aad ku tiray hadduu iskaba ilaabi lahaa orola war waxaan wax la sheegsheega maaha iska ilow bale daawada waxaad ogtahay maanta guryahana in badan oo ka mid a qaarkood waxay ku burburaanba kelmad yar iyo wax yaroo iska liita oo ahayd in layska dhaafo ayaa burburiyaba waxaa laga yaabaa inankii gabadh ninka naagtiis qaba inay isku qabsadaan musalsalkaan daawanaynaa iyo ma warkan dhegeysanaynaa oo gabadha tiraa musalsalkaan daawanaya isna warkan dhegeysanaya oo intaa yar intay isku khilaafaan isfuraanba bal mushkiladaa maxaa keenay shay yaroo aada u liitaa keenay may iskaba joojiyeenba waxay daawanayaanba xal bay heli lahaayeen markaa daawada waxa la yidhaahdaa dadka in badan oo ka mid a
waxaan mushkilad ba ahaynba waxaan warwar ba xataa aan keensanaynba ayaa warwar kaayge ayaa warwar gelinaya marka qofka noocaas muxuu ku dawayn kara waxaan iska daayaba wixii inaan waxba ka soo qaadinba oo aan ku ka soo qaado waxaas inaan dhicinba dawada qodobkaasi waa qodobkii labaad ee lagu dawayn lahaa warwarka qodobka saddexaad daawada waxa uu yahay ee warwarka lagu dawayaa in mushkiladan ku haysata warwarkan ku haysa waxaad ku dawaynaysaa inaad si kalaba aad u dhigtaba qaab kale inaad u dhigto haddii lagu siiyo liin qadhaadh isku day inaad sharaab macaanaad ka samayso haddii tusaale ahaan waa lagu xidhay ka soo qaad marka lagu xidho intaba qofka marka la xidho u warwaraya muxuu ku dawayn karaa arrinta noocaasa hadduu isku day intuu jeelka ku jireen waxbartaba farsaamayaqaan u noqdo maxaa imanaya jeelka inuu ka faa'iidaba marka mushkiladii haysatay warwarka haysta muxuu qofkan sameeyey waabuu ka faa'iidaystayba marka isku day warwarkan ku haysta iyo mushkiladan ku hayso inaad u bedeshaba shay wanaagsan marka maxay keensanaysaaba waxaad jeclaysataba saa daraaddeed waxa la yidhaahdaa dadku waxay ku kala duwan yihiin mashaakilkan haysiya dhibaatada haysta sida looga faa'iidaysanayo qofna markiiba uu ka faa'iidaysanayayo si kale intuu dhigo ayay wax kala soo baxaysaa dadka qaarna waxaa laga yaabaa inuu si walaacay walcaaga kusii jira laga yaaba dawada waxaa kaloo u daweyn kartaa warwarka marka laga hadlayo waxaa kaloo loo daweyn karaa inaad raalli ka noqoto waxaan kugu dhacay waxaan kugu dhacay maadaama laga maarmayn oy qasab kugu tahay inaad ta raalli baan ka ahay dhakhtarkii baa wuxuu ku yidhi cudurka muxuu ahaa arrintaadu dawo ma laha in lugta lagu jaro mooyaane xal kalena ma laha maxaad samayn kartaa miyaad warwari ma maantareen baad walaaci maya waa inaad tirada waan ogolaada ood raalli ka ahaataa wixii laga maarmi waayey ee dhinac looga dhaqaaqo la waayey waxa waa inaad raalli ka ahaata ood ku qanacdaa markaad intaa la timaado warwarku waa kaa tegaya dawada waxaa kaloo yidina qodob aada u muhiim ah oo lagu daweyn karaa mashaakilkan iyo warbahaarkii warwarka qofka haysa waxaa lagu daweyn karaa inaad tiriso markaad adiga walbahaarku ku haysto eed wax adeega kugu dhacay aad ka warwarsantahay inaad tiriso nicmooyinku ilaahay ku siiyey hadday lugta ku go-aan tahay inaad tiriso nicmooyinka kale ilaahay ku siiyey indhuhu ku siiyey dhegu ku siiyey gaxmuu ku siiyey haddaad nicmooyinka kale ilaahay ku siiyey aad tiriso waxaad ilaabaysaa intii yareed ee runtii lagaa qaaday intii yare dhibaatadii ku haysatay waad ilaabaysaa marka waxaa la yidhaha qofku markasuu ogaado nicmada ilaahay siiyey iyo inta ay laag tahay markasuu ogaado waa markasuu ilaabayo dhibaatada yara haysata dawada waxaa kale lagu daweyn karaa warkii walaaca ku haystaa inaad firaaqa iska ilaaliso inaad ismashquuliso shaqo inaad gasho waxaa leedaa qofka raba inuu isdilaa waa qofka intuu warwaro kadibna u seexda ee bilaa shaqo noqda ee suuqa soo istaaga qofka warwar baa dilaya maxaa marka qofka laga rabaa markii warwarkii walaacu ay hayaan inuu shaqo galo gacanta inuu wax ka qabto inuu shaqeeyo saa daraaddeed baad aragtay in badan oo ka mida muxuu ahaa caalamka marka dadka la xidho ama jeelasha la geliyo shaqooyin baa loo diraa sababtu waa maxay qofku markuu shaqeynayo gacanta wax ka qabaayo ka qabanayo is ilaabaya wararkii walaacii haystay iyo xidhitaanka la xidhaba wuu ilaabaya bale waxa laa dad badan oo dadka waalwaalana waxyaala lagu daweeyay ka mid tahay in shaqo gacantaa loo dhiibo marka qofka inuu shaqeeyo oo runtiga wuxuu qabtaana waa qodob aada u muhiim ah dawa qodobkaasi wuxuu tilmaamayaa wuxuu waa qodobkii saddexaad wuxuu tilmaamayaa siyaabaad u joojin karto warwarka qodobka afraad dawada aan u gudubno qodobka afraad wuxuu ku leeyahay warwarka waxaad u joojin kartaa adigoo dadka caawiya inaad dadka aada caawisaa dawada waa qodob aada u muhiim ah bale waxa la yidhahdaa waa meelaha ugu muhiimsan ee lagu joojiyo warwarkii walaaca lagu joojiyo markaad qof runtii miskiina qof baahan qof kaasii daran qof liita markaad u tagtood caawiso taadii wada ilaabaysaa marka maxaa la yidhaahdaa qofku waa inuu isku dayaa dadka kale inuu caawiyo dadka kale inuu waxla qabto waa inuu isku dayaa marka tiisii baa yaaraanaysa adigoo xanuunsanaya marka dhakhtarka weyn soo booqato ood aragto intaasoo qof hor muxuu ahay xanuunsanaya taadii waad ilaabaysaa dawada qodobkan waxaa isla ku raacayo la socdaa dhibaatada ku haysataa inaad la eegto dadka kale dhibaatooyinka haysta hadduu qofku tiisuun ka fakiro markasata isagoon haysata uu ka fakiro oo cid kale aanu eegin warwar ka bixi maayo laakiinse maalintuu eego dadka kale suuqa jooga dadka kale bilaa shaqada dadka kale xanuunsanaya dadka kale dhibaatadu haysato markuu eego tooda uu eego tiisi way la yaraanaysaa marka waxaa la idhaahdaa taadoo keliya dhibaata marka kuhaysataa ku koobnaane bal dadka kale dhibaatada haysata soo eeg maxaa imanaysaa inaad tira warteedu waabay sahlan tahayba markaa taasi marka timidan maxaa imanaya adiga raax nafsiya inaad dareento dabada waxaa kale la yidhaha wax lagu daweyn karaa warkii walaac wax lagu daweyn karaa waa aada u muhiima inaanad sugin dadku inay ku mahadnaqaan dadka haddaad wax u qabato ood u shaqayso oo qofka aada caawiso ha ku sugin inuu ku mahadnaqo
in badan oo dadka kamid walaac maxaa ku keena iyo warwarka waxa ku keena inuu dareemo dadku wuxuu qabtay inay u mahadnaqi waayeen oo marka markasuu meel soo fadhiisto uu ka sheekeynayo hebelka kaasaan u qabtay kaas kaasaan u qabto oo uu dareemo iyagu inaan u mahadnaqin marka war bay arintaas ku abuureysaa marka maxaa la yiraahdaa jooji baa la yiraahdaa inaad dadka aad ka sugto inay ku mahadnaqaan inay ku ammaanaan inaad dadka aad ka sugto waana joojisaa taa sugin adigu wixii aad qabanayso adigu lilaah u qabo adigu naftaada u qabo ajar ka raadi dantaada gaarka u raadi laakiinse inaad ku raadiso inay lagu mahadnaqo iyo in lagugu ammaano maxay keensanaysaa warwar iyo walaac bay kugu abuureysaa ciddii kugu mahadnaqeydna inaad u carootay noqonaysaa kii kugu mahadnaqay xataa laga yaaba inaanay daacad baa ka ahaynna inaad soo dhaweysatay noqonaysaa marka haddaa wada wax leerada isku day inaad waxaad qabanayso aad u qabato inay naftaada u baahan tahay ajarna aad ku raadinayso dabada qodobkan waxaa raacayo qodobka muxuu ahay waa qodobkii shanaade waxa weeyaan inaad runtii naqdiga lagula imanayo waa lagu naqdinayaa waxbaa lagaa sheegayaa inaad u adkaysato inaad u dulqaadato waa qodob aad u muhiim ah dabada waxa la yiraahdaa qofka in wax laga sheegaa waxay tilmaamaysaa inuu isagu wax yahay bay tilmaamaysaa haddii aanad waxba ahayn cidda waxba kaa sheegimayso suuqaagaad iska joogayso laakiinse markaad wax noqoto ayaa wax lagaa sheegaya marka taa waa inaad fahamtaa dabada marka maxaa lagaa rabaa waxaa lagaa rabaa inaanad isku mashquulin maxaa lagaa sheegay waxaa lagaa rabaa camalkii shaqadaad qabanayso awoodda inaad saarto shaqadii siday fiican inaad u qabato waanaad isku daydaa iyada waa inaad ku mashquushaa waa inaad iska ilaalisa inaad wax iyada ka baxsan aad ku mashquusho haddii wax kale aad ku mashquusho markaasi dhibaatadu imanaysaa dabada qodobkan waxaa raacayo aada u muhiima la iraahdaa waxaan lagaa sheegaayo waxyaalaha qaar baa run noqon kara marka maxaa lagaa rabaa waxaa lagaa rabaa waxaa lagaa sheegayaa marka wax fiican lagu dad ay ku imaadaan dadkaasina ayi dad niyadoodu wanaagsan tahay waxay kuu sheegayaan nasdaxa ay ku wadaan maxaa lagaa rabaa daawada inaad qaadato maha inaad tirada aniga waxba lagama sheegi karo waa in wixii lagaa sheego ee runtii u baahan inaa adigu inaad iska bedesho waa inaad isbedelkaa la timaadaa waa inaad ka faa'iidaysataa fursadda ay ku siiyeen dadkaasi waa inaad ka faa'iidaysataa waa inaad qaadataa bale naftaada waa inaad saartaa miisaanka waxa lagaa sheegay runbaa mise waa been hadday run tahayna waa inaad bedeshaa hadday been tahayna dee u dhexda miya kumalin dabada qodobkan waxaa raacaya oo layrado waa qodobada lafdhabarka u ah qaababka mashaakil loo xaliyo maxay qaababka looga hortago ama runtii loo xaliyo wararka iyo walaaca waxa weeyaan waxa loo yaqaana cafiska iyo in qofka musaamaxa la imaado inaad dadkii saamaxdo inaad cafisaa waa qodob aada u muhiim ah cid kastoo wax kaa sheegta inaad cafisaa oo tirada cafis baad iga tihiin waxle waa qodobad aadka u muhiimka ayaa la tilmaamaa bale runtii muxuu ahay buugga uu qoray michael barry buugga uu qoray ee la yiraahdo daweynta muxuu ahay cudurkan kansarka la yiraahdo buuggiisa waxa uu ku tilmaamayaa wuxuu yiraahdaa qofku wuxuu leeyahay qofka oo waaya inuu dadka cafiyo iyo musaamax inuu qofku dadka iska saamay qofka oo waayaa iyada laftigooda waa cudur buu leeyahay saamaynna waxay ku samaynaysaa qofka caafimaadkiisa marka dabada maxaa lagaa rabaa waxaa lagaa rabaa inaad dadka iska cafiso in cidii wax kaa sheegta aad tiraahdo muxuu ahay cafis baad iga tihin ciddii dhib kuu geysta inaad cafiso ayaa lagaaga baahanyay cafiska ayaa u baahan adaa u baahan qofka kale intaanu kaaga baahnayn adigaa uga sii baahi badan sababto caafimaadkaaga ku xidhan naftaadii baa ku xidhan waa qodob aada u muhiim ah bale diintuna aada bay arintaa u tilmaamtay mala adagna runtii waa iska taagtay bale axaadiis waxay tilmaamayaan janno xataa in lagu galay ayaa tilmaamaya dabada waxaanu kusoo khatimaynaa qodobkeeni lixaad waana qodobka ugu muhiimsan daawada weeyaan ee lagu xaliyo warurkii walaaca qodobkan muxuu yahayna dabada qodobkan waxa weeyaan aliimaanu billaah qofku inuu ilaahay rumeeyo ilaahay diintiisa qaato uu runtii ku muxaa daboqo naftiisa muxuu ahay islaamka waxa la yidhaahda waa sheega ugu muhiimsan ee qofku ku daweyn karo walbahaarka ku daweyn karo iyo warwarkaba dabada waa qodob aada laiskugu waafaqay oo cilmiga runtii hadda soo baxay iyo culumta diiniguba hay qorayaan inay dawada ay muhiimka ugu muhiimsan ay tahay qofku inuu ilaahay rumeeyo diintiisana u qaato haddaba qodobkan daawada makaa aynu sheegayno qodobada sida gaarka usii daweynaya warka walba halka waxa kow ka noqonaya waxa loo yaqaano alqadaa'u waalqadar qofku inuu aamino wax kasta oo ku dhaca inay xagga ilaahay ka yimaadeen qofku hadduu taa aamino markaas warku walbaarku ka yaraanaya dhib kasta qofka markay soo gaadho markuu arko dhibtan ilaahay subxaanahu watacaala in isagu u keenay uu qadaray isaguna wuxuu ka qaadi karo oo qofku sidaa raalli ku ahaado maxaa imanaya qofkii warurkii walaalka inuu ka baxa imanaya
قدب كلابادا أرنت الله سعودا وامحي وحلويغنا صبرك صبرك نوا قدبادا آذك أمهمك أدنتنا هشيغ يسو إقفك ورقي والبعالك روتي كساروية وقفك مرأة الله مركو صبر لا إمادو محاي منايا وحي من ورقي إنو كتعو صبت وامحي قفك وحو أركيا وحا كدعي إنو كهلا وحك سيوين وإنو تنكو هلكرو أي قفك أركيا حتو صبرو dawad waxa sidoo kale lagu daweyn kara oo qodobkan runtii la socda dhikriga ilaahay qof ilaahay inuu xuso oo quraanka akhriyo waa ar iyo salaad uu tukado waa qodobada runtii lagu daweyn kara aadka muhiimka wax weeyaan waxa kale runtii dawad lagu daweyn kara qodobkan oo soo raacaya qofka xasuusta aakhiro iyo runtii maalinta xasuustaana waxay keensanaysaa inuu ilaabo dhibteera imkaasta inuu ilaabo oo ogaado maalin weyn inay jirto maalintaasina runtii ay tahay inuu si shaqeysto dawad waxaan ku soo xireynaa waxaan loo yaqaan warkii walaac waa runtii cudurada aadka u caamka maanta meelo badan oo dunida ka jira inagana runtii qof kasto inagana kamid warkii walba way haystaan laakiin sawax kala duwan qaababka dadka u kala haystaan iyo darajada kulba qof kasto uu heerku taagan yahay warkii walba haarka haysta ayaa kala duwan hadii aad si fiican uga hortagto wax laga yaba runtii inaad nolol raaxo leh oo wanaagsan aad ku noolaato laakiin hadii aanad ogaanin sida loo daweeyo iyo siyaabaha looga hortago maxaa imanaya runtii inuu ku sii gudbiyo arrimaha halis ku keeni kara caafimaadkaaga asharkeena maanta daawada halkaas ku soo koobayna aad baad u mahadsantiin wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waa tahay aad iyo aad buu barashirku maasan yahay wax kalena aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan ba inta ka qayb qaadatay barnaamijkan habeyntiisa isku dubaridkiisa iyo qurxintiisa barnaamijkan oo runtii tacab aad u fara badan u galo markana ay noqoto dhinaca habeyntiisa isku dubaridkeeda sida la socotaan culuunta kala duwan aan idinku soo tabin in telefishka qaranka Soomaaliland ay yihiin habkii dugsiga ama goobta waxbarashada ee jaamacadu kale marka ardaygu fadhiyo in si toosa lagu soo tabiyo culuuntii oo qoraal isla markaasina maqlayo muuqaalaha waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inta ka qayb qaadatay barnaamijkan habeyntiisa isku dubaridkiisa ugu horeeya dhammaan hari roodin afarsamada habeyntii isku dubaridka ahaa waxa kale oo nu mahadnaqnaa baahinta telefishinka qaranka Soomaaliland inta ku sugan baahinta satellite-ka iyo qaybta local ka telefishinka qaranka Soomaaliland iyo intii kale ka qayb qaatay waxa si gaar ah ugu mahadnaqnaa macallinka barnaamijka professor Barry Ibrahim Aara oo isugu si joogta culuumta idin ku soo gudbiya daawada waxaan jeclahay todobaadkan 10kii 15aad ee barnaamijka macallinka TV-ga intaasina in ku soo gunaanadno barnaamij kale oo kala mid ah korinta ku kulmayna waxaan dhamaantood ku dhaafayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh